reaal madrid ayaa la wareegtay hogaaminta horyaalka laaligaha kadib markii ay goul muhiim a ay ka gaartay kooxda barcelona ah labiyo ebeer kulankel kalasico oo qeyb ka ah horyaalka laaliigaha ee dalka spain qaybta horeee kulanka labada sugaya el classico ayaa lagu kala maray barbardhaca eber ebera qeybta labaad marka diblasu soo laabtay labada kooxood waxay sameeyeen qaab ciyaareed aad u fiican iyagoo markaasi abuuray fursado badan oo goolo loo filan karay daqiiqadii todobaatani koowaad kooxda ku beddacagta real madrid ayaa hogaanka u qabatay ciyaartaa waxaana hal eber ka dhigay xidiga reer brazil ee visies jor waxaana goolka ka cawiyey tony cruiz daqiiqadii sagaashanaad real madrid ayaa dhalisay goolkeeda labaad waxaanaaba eber ka dhigay mariano d ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxay kusoo dhammaatay labi eber ay markaasi kaga adkaatay real madrid kooxda kubedda cagta barcelona oo marti ugu aheyd garoonka santiago banebiimenta ciyaartaasi real madrid ayaa gacanta sare eelkalasi ku heshay xilli caareedkan iyagoo barbaro kusoo galay kulankii campnu ee bishii decembe halkagaroonkeeda e laba eber ay ku badiyeen iyagoo markaasi la wareegay hogaanka horyaalka laaleegaha visius jur ayaa hogaanka u dhiibay real madrid ka hor inta uu sana mariano dias gool labaad ku dilin ciyaarta waqhtiga dhimashada isagoo is, taabashadiisa ugu horeeyay u bedelay gool awaxa uu si weyn u caawiyey daafaca kooxda liverpool waxa uuna shaqo la'aan dhigay frank is, la dhe jong isagoo boos walbo oo kadka dhexe ee daboolay waxa uu awood iyo sidoo kale orod fiican kusoo bandhigay garabka midiga kadka dhexe waxa uu haa wadnaha real madrid ku dhaqaaqaysay xidiga kale ee wacdaraha dhigay waxaa ka mid ah visies <laughs> junor kaas oo ahaa halista ugu weyn ee wajahaysay barcelona waxa uu helay fursadihii ugu badnaa ee real madrid abuurtay isagoo markaasi sidoo kale dheliyey goolka guusha qaybtilabaad ee ciyaarta tababare zinadin zidane ayaa haatan garwaaqsaday muhiimadda uu leeyahay xidiga reer brazil kaasoo noqday xidiga ugu daadi yar ee gool ka dhaliya el classico ee laaliga xidigaha ku fashilmay kulanka waxaa ka mid ah arturo vidal oo qaatay qiimeyntii ugu hooseysay ciyaartooda real madrid ayaa waxay sidoo kale ku guulaysatay in ay aamusiiso lonel messy oo isna qiimeyn hoose helay si la mid ah daafacyada dhexe ee bigu sidoo kale umititi